كو حق روميو مالكيني سي حق دراه دحديني ها اساغا كلا عونينا الا غنعسي اترالي اساغا تيهين اون مويه حانا ديلينا نففيالكيني يوسن ديلين قانكين قانكا كالي اللا وامت اذن نحريسانيا سورة دانيسا قلالاسوين كدوني ده ديلكا دعا دقالة ده بقول كيبا طوضباتن وحالو سببايا سببا دقالة دمتي دي ان اي او دعان بني آدم ku sababka baxsan dhaqaale in uu u dagaal galo waa xaalado naadir ah oo dadka intoodii badan aanan lagu arkin hadaba iyada oo lacagta dunida taala ay ka badan tahay wax soo saarka dadka waa maxay sababta ay dadku dhaqaalad darteedii ay u dagaalamaan waa su'aal in dhafuq u noqon karta fahamka waaqica dunida tusaale todobaada wadan ee ugu dhaqaalaha badan dunida G7 wadamada la isku dhaho hantida ay heystaan hadii la isku wada dano waa 4.6 trillion oo dollar hadii todobaadani wadan lacagta ay heystaan loo qaybiyo adduunka oo dhan qof kasta ee saaran waxa uu heli doonaa qof kasta lacag ku dhow 6,000 oo dollar hadii dhammaan wadamada adduunka lacagahoodii sidani loo qaybiyo bulshada caalamka oo dhan qof kasta waxa uu helayaa lacag ka badan baahidiisii iyada oo dunida lacag aad u badan ay yaalin bangi kasta lacagta taala ay ka badan tahay wadanka dadka ku nool boqolkiiba 70 in dhibaatooyinka dhulka dhaqaale in uu sabab u noqdo waxa lagu fasirin karaa kaliya waa cadaalad darro xoolaha dadka ayaa si xaq darro ah looga uquuqsadaa dhaqaalaha bulshaduna siyaabo kala duwan iyaga oo aanan dareemsanayn ayaa laga uquuqsadaa sidaasi danteeda dhaqaalaha oo dhan waxa uu ku soo uquuqaa koox gaar ah gacantoodii waagii hore dunidu waxa naadin ku ahaa dadka bilyoneerada ah soo ifbixida aaladda internetka kadib sanadkii 2000 wixii ka dambeeyay heerka bilyoneerada caalamka waxa uu sana uu u kacay 400 ilaa 500 si xawli ah ayaa hantidu wax ay u soo guurtay gacmaha dad gaar ah tani waxa ay la micno tahay dad badan ayaa faqiiroobay maanta hadii qof bilyoneer uu noqdo ama hadii qof milyoneer uu noqdo waxa ay la micno tahay qofkaasi waxa uu haystaa hantida dadka waxa bedelkiisii faqiiroobaya dad aad u badan waxaana soo ifbaxaya malaayiin qof ah oo qofkaasi gacmaha u hoonsanaya siyaabaha dadka looga qaata lacagaha ee qof bilyoneer uu ku noqdo ama milyoneer ba waa ay kala duwanaan karaan ama ganacsi ama siyaabo kala duwan ayay ku iman karaan laakiin asalka oo ah lacag waxa ay siyaabo kala duwan kadib ay gashaa shaqsi gaar ah ama kambani gaar ah akoonkiisi waxaa sidaasi suuqa uga baxayo lacaga bilyan ah tanina waa bilowga colaada sida uu aayadda alle uu ku dhahay nafafyaalkiini hadilina waxaa maanta la arkayaa boqolaal dhalinyaro ah rag iyo dumar shaqo la'aan dhaqaale xumo danteedii kuwa isku dilay qaankood waxa ay dhaqaale danteedii ay u dileen qaanka kale alle aayaddani uu dhaqaalaha uu kagaga hadlay ayuu ku mamnuucay in aysan dadku ficiladani aysan sameynin marka ay koox gaar ah dhaqaalaha dadka oo dhan sida ay u uruqsato waxaa bilaabanayo musalsalka dadka ee deen iska kala qaadashada ama bangi ha ka qaateen ama qaankood xoog iyaga oo dadka dhacaya xoog ha ku keeneen bulshadaasi laga uruqsaday lacagihii dhexdoodii ay isku wareejin jireen waxa ay la kulmayaan caqabado badan waa sababta ay dowladuhu ay u mamnuucaan in wadan laga saaro lacag aad u badan suurtagal ma aha qof boonsa ku wata boqolaal milyan oo dollar in wadan uu kala soo dhoofo xitaa haddii lacagtaasi qofka wadooyin aanan shaki lahayn uu ku helay iyada oo wax dood ah aanan laga qabin uma sahlano in uu wadanka lacagahaasi tirada badan in uu ka soo saaro looma ogolaanayo si loo ilaaliyo dhaqaalaha wadanka hal mar lacagtaasi kalama bixi karo brotokol gaar ah ayuu ku qasbanaan doonaa in qofka lacagtiisi in wadanka uu ka soo saaro waxyaabahanina waxaa sameeya dowladaha waaweyn dowladaha yaryarka ah ee aanan xarumahoodii dowliga aanan xooganayn haddana ku sii jiro colaad waxaa sahlan hantida wadankaasi ku jirta oo dhan si fudud qof kasta in uu kala baxo isaga oo qof walba colaadda dalkaasi ka jirto sabab u ah ayuu haddana xal uu amkaa ilaa ay colaadda ay ka dhammaanayso in uu dhaqaalahaasi uu ku nooleeyo wadan kale oo xasiloon waa maxay sababta marka maraykanka la joogo qofka miishaan
kiisi saacad loogu xisaabiya marka Soomaaliya la joogana qofka miishaankiisi bil loogu xisaabiya jawaabtu Mareykanka waa wadan qof kasta hantidiisi uu geysto waxa dalka Mareykanka ku batay hantida taala mar hadii dadka ku nool Mareykanka iyo dhaqaaluhuba ay kala bateen waxa uu qiimahoodii sare u kacay dadka juquraafigaasi ku nool heen waxa uu qiimaha dadka uu gaaray in lacag loogu xisaabiyo saacadaha ay wax qabanayaan Soomaaliya waa wadan qof kasta uu kala caawiyo hantidiisi xitaa lacagaha beesha caalamka ee siyaasi uu ku shubtay jaabkiisi waxa uu doonbaa siyaasigaasi uu doonbidaa in uu lacagtaasi uu ku ilaagsado dalka dibadiisi sidaasina Soomaaliya waxa ay ku noqotay wadan lacagta taala marka loo fiiriyo dadka ku nool aad ay u kala badan yihiin waxa Soomaaliya qiimo kale lacagta qiimaha dadkuna hoos ayuu u dhacay natiijo waxa ay noqotay in miisaanka dadka in bil lagu xisaabiyo si aynu u fahamno isla egtani haddii qaab bilcagsi ah aynu ka soo qaadno haddii maanta dalka Mareykanka 100 milyan oo qof oo qaxooti ah la geeyo sida dalalka Afrika oo kale bulshada Mareykanka ku nool ee miisaankoodii hadda saacad lagu xisaabiyo waxa kolkaasi lagu xisaabin doonaa bil waxa uuna miisaankoodii uu noqon doonaa 300 ama $200 halka maanta miisaanka Mareykanka 5,000 oo doolar celcelis ahaan uu ka yahay kolkaasi $200 ama $300 oo waliba qofka bil uu sugay ayay noqon doontaa sababtoo ah boqolaalka milyan ee qof ee dalka Mareykanka geli doona wax ay hoos ay u dhigi doonaan miisaankii lagu shaqeyn jiray iyada oo boqolaal milyan oo qof oo qaxooti ah dalka Mareykanka weli aysan tagin ayaa hadda bulshooyinka dalalkani ku nool waxa ay dareemayaan culays xagga dhaqaalaha haddii dadka qaxootiga ay ku sii bataanna waxaa qasaba colaadihii Afrika kuwa lamida ama kuwa ka sii duwanba hadba dhibaatooyin dhaqaale sabab uu u yahay in bulshooyinka dhexdoodii in lagu anko isla natiijadani bilcagsigeedii haddii dalka Soomaaliya isaga oo sidani ah la keeno 10 trillion oo doolar oo kaash ah suuqana la geliyo miishaanka dadka Soomaalida waxaa lagu xisaabin doonaa saacad xitaa kan dhulka xaaqa miishaanka uu Soomaaliya uu ka qaadan doono waxa uu noqon doonaa mid si weyn loogu miyaaqo muhiimadu waa in lacagta waddanka taala ee suuqa ku dhex wareegto ay aad uga badataa tirada dadka ee waddankaasi ku nool dadkuna waa in aysan u soo kordhin haddii ay soo kordhaan xitaa waa in ay lacagtuna sidaa ay u kordhaa halkani waxaa ka soo baxaya natiijo ah wadamada lacagaha badan haysta waxaa qiimo ku leh dadka wadamada ay aadka ugu yartahay lacaguhuna waxaa qiimahoodii hoos u dhacaya dadka ku nool tanina waxa ay leedahay qaadad psychology ah isbeddel ayaa ku imaanayo wacyiga bulshada dhaqankoodii habfakankoodii aad ayuu isku bedelayaa kuwa marka ay $5 wax ka yar in la isku dilo caadi ayuu arkayaan kuwana dhacdadani taama ayay ka qaadi karaan xitaa in ay maqlaan isbeddelkanina waxaa sabab u ah hadba dhulka ay ku nool yihiin dhaqaalaha yaala waxaa jiro boqolaal wado oo dadka lacagtoodii looga urursado dadku marka laga urursanayo lacagtoodii waa kuwa aanan danaymi karin sababo ay fahmi karaan doodna aysan ka keeni karin ayaa looga urursadaa muddo kadib waxa ay natiijo noqotaa hantida waddanka in ay gacmo koox gaar ah ay ku soo ururto iyo bulshada oo faqiirowday nidaamka ribadu waa mid ka mid ah nidaamyada dadka lacagahoodii looga urursado wadooyinka lacagaha looga urursado dadka waxaa ka mid ah isticmaalka kaararka bangiga isticmaalka kaararka bangigu waxaa loo malayn karaa ilbaxnimo laakiin waa albaabka halaaga dhaqaalaha ee waddan waxa ay kaararkani albaab ay u furaan in ay koox gaar ah gacanta ay ku dhigto lacagta suuqa taala oo dhan kaarku ma aha hormar ee waa dabin dhaqaalaha dadka looga qaato shirkadaha qaarkood waxa ay gaareen heer ay dhahaan xitaa lacag kaash ah ma qaadano lacag kaar ah oo keliya ayaynu qaadanaa iyada oo la isticmaalaya kaararkani bangiyada nidaamyada dadka lacagaha looga urursado waxaa ka mid ah khidmada kaarka bangiyadu waxa ay goostaan khidmad aad u yar marka kaarkoodii qof uu ku adeeganayo tusaale adigu oo shacab ah haddii kaarkaadii bangiga aad wax ku iibsato bangigu waxba kaama qaadi doono sababtoo ah qof iska shacab ah oo sistamka socodsiinaya ayaa tahay laakiin shirkadda aad kaarka wax uga iibsatay ayuu bangiga khidmad aad u yar uu ka qaadanayaa 100% oo kale ama wax ka yar ama wax ka badan
badan waxa ayna qidmadani bangiyadu ay ku sheegan waa adeega emergency-ga dadka iyo shirkaduhuba dadka ma ay keenin karaan sababtoo ah dadka iyo shirkadahani ba technology bangiga uu leeyahay ee system-kani in lacagaha lambarsiya ah ay adeegsanayaan maalin waliba boqolaal kun oo xarumo ganacsi ah ee waddankaasi ku yaalo iyo cala ganacsi waliba oo boqolkiiba hal ah hadii bangiga uu goosanayo 10 sano kadib yaani muddo dheer ah kadib lacagahani suuq yaala si tartiib tartiib ah waxa ay gacantoodii ay gali doonaan bangiyada waxa ay dadka iyo xarumahani ganacsiguba ay noqonayaan kuwa lacagtoodii bangiyadu ay la wareegeen iyada oo boqolkiiba hal lacag aanan waxba ahayn si tartiib tartiib ah loo soo marayay tanina waqti dheer 10 sano ama wax ka badan ayay qaadataa mar hadii xarun walba oo ganacsi ala shaqsi walba ee wax ka iibsada ee kaan isticmaala boqolkiiba hal ay ka go'i doonto lacagtani muddo kadib waxa ay u badan tahay boqolkiiba boqol in ay bangiyadu ay uruqsan doonaan natiijo waxa ay noqotaa marka ay sidani ay dhacdana meel kasta ee waddankaasi waxaa qabsan doona bangiyada dadka bangiyada leh awooddoodii ganacsi waddanka oo dhan ayaa laga dareemi karaa ganacsiyada yaryar albaabada ayay isugu xirmayaan waddamada ay bangiyadu caanka ay ku yihiin dalalka horumaray oo kale ganacsiyo yaryar oo shaqayn kara in uu qof shaqsi ah uu ka furtaa aad ayay u adag tahay waxaa si buuxda silsilada waqtiga iyada oo loo marayo asbaabta emergency-ga lacagaha waddanka sidaa ku uruursada bangiyada ma ay jeclo bangiyadu in ay dadku ay isticmaalaan lacag kaasha waxaa bangiyada ka xirmayo albaabkani komishanka joogtada ah uu ka soo galo waa sababta dunida ay uga socoto meelaha qaar in gebi ahaanba la joojiyo lacag kaasha tani waa arrin khatar ah oo ka dhigan in gebi ahaanba lala wareego hantida dadka haddii lala wareegana natiijo waa koox gaar ah oo hodan ah in dhaqaalaha oo dhan gacantoodii in uu soo galayo xaalad siyaasadeed ayayna leedahay waxaa tani lagu arki karaa maanta in koox gaar ah dhaqaalaha waddan oo dhan in ay gacan ay ku hayso iyo dhaqaalaha adduunka oo dhan meel kasta oo caalamka ka mid ah nidaamkani isticmaalka kaaranku waa waddo dhaqaalaha dadka bangiyada ay ugu gudubto waxaase jiro boqolaal waddo oo sidani oo kale ah waddan waliba asbaabta dadka lacagahoodii looga uruursado aad ayay u kala duwan tahay soomaaliya oo kale waxaa ka mid ah nidaamyada loo maleeyo ilbaxnimada ee EFC balaaska zaadka iyo adeegyada kale ee elektroniga ah adeegyadani dadka shacabka marka ay isticmaalayaan si bilaash ah ayaa qof kasta adeegyadani EFC balaaska uu adeegsan karaa haddaba xaqiiqdii shirkadahani boqolaalka adeeg ay bixiyaan midkani EFC balaaska iyo kuwani lacagaha la isugu diro waa maxay sababta ay bilaash ay uga dhigeen ma ixsaan ay bulshada ay u sameynayaan darteedii miyay bilaash uga dhigeen haddii dadku ay isweydiiyeen su'aashani adeegyadani ay bilaashka ay ku isticmaalayaan ee habkani nidaamyadani casriga ah lacagahan ay isugu kala gudbinayaan iyaga oo wax khidmadah aanan laga qaadin danta laga leeyahay ama ujeedka ka dambeeya waa maxay waxa ay arkayaan xaqiiqadu in ay tahay in ay shirkadu ay la galeen heshiis micnihiisii uu yahay lacagteeni doolarka ee kaashka ah adinka iska haysta oo ku ganacsada anaguna ka shacab ahaan ilaa waqti waxa aan dhexdeeni isku mashquulin karnaa anaga oo ku ganacsanayna nambaradani hawada ah xaaladaha daruuriga ah ee qof ama laba qof ay u soo baahdaan lacag kaasha shirkadu waa in ay siin kartaa haddii aad shirkada aad ka dalbato lacagtaadii EFC-ga kugu dhumto in ay kaash ay kaaga dhigaan waa ay u sahlan tahay laakiin dadka soomaaliya ku nool oo dhan haddii ay hal subax ay wada dhahaan lacagaheeni EFC-ga waxa aynu u baahannahay iyaga oo kaash ah waxaa maalinta bannaanka u soo baxayo sirtii weyneed ee dadka oo dhan ka qansoonayd maadaama shirkadahani hantida waddanka oo dhan ay hayaan ayna ku ganacsanayaan boqolaal qof oo mindhoon kun oo doolar ah ee hal maalin ka soo doonta waa ay u sahlan tahay in ay kaash ahaan ay u siiyaan isla maalma kadib lacagahaasi ay kaash ahaan ay ka dhigeen iyaga oo akoono kale ah ayaa hab EFC ah haddana dib sistemka ay u soo gali doontaa nidaamkani lagu urursado lacagaha dadka soomaaliya oo keliya kama jiro waddan waliba ayuu ka jiraa laakiin suurtagal inooma aha boqolaalka asbaab ee dadka lacagaha looga urursado in aynu hal muuqaal ku soo wada qaadano alle waxa uu gebi ahaanba uu mamnuucay dhammaan waddooyinka sida xaq darada ah dadka lacagahoodii looga urursado sida ku xusan
آيادة سغال إلا باتاناد إسوغة دانسا كوو حق قرميو مالكيني سيحاق دانا دحذيني ها إساغة كالعونينا إلا غانعسي آتغالي إساغة تيهين أنموي حان الدلين نففيالكيني قانكين يوسن دلين قانكا كالي ألا وامد إذن نحنيسانيا سوغة دانسا آيادة سغال إلا باتاناد